taliyaha kulliyadda Turkisom, sareeyayaasha, saraakiisha kale, saraakiil xigeenka alif leyda iyo dab leyda, saxaafadda, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee aadka u qiimaha badan ee halkan ka soo qayb galay, marti sharafta kale, mansab kasta iyo magac kasta oo ay ku joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa qiimo weyn noo ah dhammaanteen sidaan halkan ku joogno inaan maanta ka soo qayb galno xiritaanka ama gebagabada xafladda ururka saddexaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kulliyadda Turkisom, inaan maanta soo gaarno wada dheer oo ay soo mareen oo ay ku soo qaateen tababarro kala duwan oo aada u qiimo badan anficina doona dalkooda iyo dadkooda, inaan maanta soo gaarno gebagabadii waxay runtii farxad noo tahay dhammaanteen iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa intaa kadib inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga oo runtii gelisa waqti dheer sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib ugu soo kaba lahaa looguna aasaasi lahaa saraakiil, saraakiil xigeen alif ley iyo dab ley hawlkar ah, karti leh, aqoon leh, si habsami lehna uga qayb qaata dib u dhiska dalkooda iyo difaaca dalkooda. Runtii waxaan ugu mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hawsha ay nala garab taagan yihiin, aaminsanahayna inay tahay meeshii ama wadiiqadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii dib loogu aasaasi lahaa kuna gaari lahaayeen himiladooda iyo hadafkooda. Waxaan rabaa iyadana sidaas oo kale inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka Turkiga, saraakiil xigeenkiisa alif leyda iyo dab leydiisa oo runtii ayagana waqti dheer ku bixiyey, gaar ahaan kuwa halkan ku sugan iyo kuwa ku sugan muxuu ahaa ii sheega Isbaarta oo haddana muxuu ahaa ii sheega ururka afaraad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuma doosta oo tababar uga socdo, kuwaanuna ay ka yimideen labadii urur oo koowaad iyo labaadna sidaas oo kale ayagana muxuu ahaa ii sheega runtii soo siiyey tababaro waxgala, ayagana runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa oo kale ayagana runtii oon marnaba la hilmaami karin inaan u mahad celiyo saraakiisha, saraakiil xigeenka alif leyda iyo dab leyda macalimiinta ah ee ku sugan dugsiga Turkisom ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaguna runtii gacan weyn oo marna aan la hilmaami karin ka geysta tababarka ciidanka. Waxaan rabaa inaan iraahdo aad iyo aad u mahadsan tihiin, waa runtii wax ku aal doona qalbigeenna qof walba oo Soomaalina xusiisnaa doono, marnaba aan la hilmaami doonin, taariikhdana ku qormi doono Ilaahay idinkiis. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhowr kelmo ku dhaho ururka maanta halkan ka qalin jabinaya oo muddo halkan tababar uga soo socday, Isbaartana ku soo qaatay tababar gaara oo quseeya ciidamada kuma doosta. Waxaan rabaa inaan idin sheego waxaa idin sugaya ummadda Soomaaliyeed, waxaad u tihiin mira ay beerteen, waxayna sugayaan inay gurtaan. Goob kasta iyo gobol kasta iyo meel walba uu joogo waxaa idinku rijo weyn qof kasta oo Soomaaliya, wuxuu rajaynayaa inaad meeshiisa ugu tagtaan, wuxuu rajaynayaa gurigiisa inuu ku jiifto nabad, iyadoo taas oo sabab uga dhigaayo inaad tihiin ilaaliyaashooda. Waxaa idin sugaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo rajaynaya kuwii adinka idinka horreeyey sidii ay ugu soo kordhiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadka iyo shaqooyinka uu qabanayo, howlo muhiima wax badanna runtii ay u bedeleen. Haddana aan ka rajaynayno inay muxuu ahaa ii sheegaa bedeli doonaan.
وعلى أمرك إن الدين شيعه وعلى ذلك جبه نادى أن أمر والبيان حسيس ناتان واحد صومرتين هي سببها هذا صومرتين هذه هذا وحن ذلك جبه هدعلنا رنتي وقت قد رأيت أبرك سوق هذا تين وعرجينا إن النقطان كوا حسيس نادى أبرك هذا سوق هذا تين هي سببها هذا سوق هذا تين هذا وحن ذلك جبه بلينا أمر لبعض إن أضمن تسوق أرتان جبه جبدي حريتان كتب أبركينا هي باللوجي واجبات كي نشقه هي هوله اللي ذيك سجاي. هذه هذا يدمع تين دمان كسوق بجلياشة وعندك سلام سلام تسلم كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.